golaha shacabka oo kale markii ugu dambeysay haddaan weydiinayay dadka farsamada ila jooga waxaan ka codsanay social media qodobaa in lagu daro, waayo aniga laftigayga u guuray social media. Dhowaan waxaan furay warbaahin danaabeedka warbaahinta dowladda, iyada ayaa hadda nooca meeshaanu uga guurayno xataa TV-ga, waayo dadku mobile bay ku jiraan, they have no time to watch a TV. Markaa inaynu waxaan arkayay ra-iisul wasaaraha Kenya ayaa ku dhawaaqay sharcigii ugu horreeyay in laga sameeyo social media. Saameyn badan buu leeyahay, bulshaduu kicin karaa, bulshaduu dejin karaa, kulamuu samayn karaa degdeg ah oo aan dowladdu ka warqabin ayuu samayn karaa. Waad aragteenoo nin iska furtay meel oo waxba aan reebayno wuxuu doono un ku hadlaya, waa ku aragteen oo meel fadhiya oo wax ka soo akhriyaya. Dee waa in markaa loo aqoonsadaa inuu social media TV leeyahay ama magacuun ya inuu leeyahay loo aqoonsado waa oo sharcigu qabto. Markaa ilaa senator buu isaga xadgudbi karaa, bulsho badanna wuu gaadhsiin karaa inuu senatorkaas qofkaas inuu khaldan yahay. Marka hadda waxaan ku ogaa guddiga Khaalid inuu dee cilmi la geliyo halkaas ya aniga way dhaafay oo dee waan idii sheegay golaha wasiirada markii laga ansixinayay waa ma joogin aniga. Markaana legal kale u galay oo baarlamaanada wax ka bedeli kara, marka aniga wax kama bedeli kara. Marka social media-ha inaynu cilmi badan gelinno, aqoon badan gelinno, weli cid sharci u samaysay ma jirtaa niraahno sharciga ku darnaan anigu qabaa. In nala dedejiyo oo dalka intaa dhan media xoog leh inay sharci uu lahaado waay. Annaka sidaa aan sheegay sharcigana waxaa ku qoran in warbaahin Soomaaliyeed oo madax bannaan sharciga dastuurka ogo. Siyaasadda dowladda Soomaaliyana waa sidaas. Weliba waxaan doonaynaa inay noqoto mid xoog badan oo Afrika laga akhristo xogteeda iyo adduunka. Waa baawarada adduunka jira. Sidaynu sharci fiican ugu samayno, sidaynu u dhaqangelino, waxay ku xidhan tahay sidaynu u horumarayno, sida ganacsigeennu u horumari karo, sida iska warqabka bulshadeennu oral society oo dad isu gurmada sida hadda gurmadkoon xubinka ahay ay socoto isugu gurman karno. Marka mugdiyaan la gelinin, propagand waxba tari maayo, siyaasadda dowladdu waa inaan warbaahin xora yeelanno, nidaamsan, ilbax ah, Soomaaliya ka badan Afrika iyo adduunku ay xigtaan, waana yihiin hadda meelo badan way yihiin. Siyaasaddu waa taas. Waxa ugu fiican ee saa ugu shaqayn karaan u qorno, waxa ugu fiican aynaan xadgudbin u qorno ayaan idinka codsanaynaa. Aad u mahadsantiin mudane.